Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Walaal ma maqasha waxas? Oh my god, marumba. Ha, waxa leedahay ur sidoo kale laba ciyaal oo mataana caloosh ku sida hambalyo. Oh, ninkeygu wuxuu yiri waa arin wanaagsan, ma aamini kara inaa mataana aad haysid. Ha, aniga laakiin kuma faraxsanayn. Oh, dhimma laha, waa ka wada tashanayna arintaas. Inaa waalidiinteena la socodsiino waa arintaas. Ya? Oh, laabtay gelbal gacalis aad baan ku jeclahay. Waa arin lagu farxo run ahaantii. Ya, aniga weliga isma dayn xaaskayga oori ku qaadaysa. Nahay dadeeqay soo moogid ninki Axmed loo oran jiray in uur loo leeyahay mataana loo waday. Wah! Goormuu guursada naagta kale, waxaas ma dhici karto. Ballan waa inuu ka shallaayo, hooyadiis markii dhashay soo xasuusanaya. Ha! Aniga wuxuu i bari jiray waxaas uu ii keena miya? Ballan waa inaad gurigiisa aado. Naa ninka shaqo ka qabaan ku yiri. Uu isbedela baryaan. Okay, saaxiibay, I love you. Sidoo kale, I love you too. Waan is arki doonaa. Ha, ninkaana xaafaddu imaado. Oo, waa ku faraxsan inaad guriga imaanay. Oo ciyaalna ii wadid. Warnio nin wanaagsanaa tahay. War ninkan baasterka ah muxuu ahaa? Waree albaabka fur, albaabka ku qarqaraa. Yaa way qofkaasna dhiba albaabada nagu qaraacay, bal albaabkaas fur waa xaaskeygii hore. Maxay u baahan tahay marka? Waa la soo hadlay. Nahayda Kenya maxay u baahan tahay? Ani adi mar horaan kala tagina arintaasoo kale ma maqli kari, maxaabaa naagtan urka ku la wariya? Ani soo ma ii qabin, xaaskaadii hore ahay mas-uuliyad weynan kugu layso mawjo, cunuggeygaana u horreeya cunug kale ma beeli kartid wariya, stupid you. Anigana waxaan ku yiri, nahayda waa qaldan tahay sidaada banaanba, nolosheyda dhanba ka bax, cunuggaada xuntana heeso ayaydaa u geyso. War I don't care aan ku yiri, gudahan soo galo, war ma soo galay sida socod dharbaaxa jab, wariyaa ma aniga ii sheegaysaa waxa samaynayo? Wah, nahayda adiga waxaa tahay qof waalan, anigan ma jeclo qof waalan, shaqadayda ganacsigayga kulli waxba kuma lihid, socod guriga hooyada aad caan. War naga leexo waxaa taa cune. Gudaha soo galo, nahayda ma adiga qofka uurka leh? Ha, waa aniga. Oo maxaa dhacday waaba lagu furay, maxaa soo doonta? Nahayda adi waxaa shaqadaada ma ahane. Cunugaana waa inaa soo ridaa, ma fahmaysaa? Oo, waa qaldanta saaxib. Aniga uuraa ninkaa u leeyahay. Taasna shaqadaada ma aha, meeshaan waa inaa ka carartaa sidaada banaanba. Ha, oo ma ogid miya inaa xaaskiisa hore aha, aa wax walba samayn karo. Nahayde, adiga waa iswaashi kowde, waa inaad guriga iga baxdaa. War, stupid your get out, aan ku yiri. Waa is arki doonaa baaster xun baa tahay. Naa socod guriga hooyada caanaha ku soo cab, dib dambana haygu imaan meeshaan. Ha, ambulansa. Oo, xaaskaygii hore, laabtay geli. Oo, waa ku jecli soo mawjid. War, hedda waa cabsaday ma ogtahay. Cunuggeena waa inaa u danaanina wax walba, ma fahmaysaa? Okay, diyaar waaye, wax walba way hagaagayaan, ani gadaashaada ahay. Islaantaas umbaan ka maseeray, beri u sheeg inuu cusbitaalka imaado. Anigana waa ogtahay inaa qalliin galaayo, dhaqtarka wuxuu yiri, nahayde, kelidaadu waa kakac, falsa waay. Keli caaga lagu xirayaa, berina waxaaba qalliin weynaad galaysaa, isdiyaari. Haa, Allaabo, dhibkan dhan miyaa ma rabaa? Haa, wallaah, xaaladiinana aad bay u xumaatay. Markii dambe ninkeygii hore imaaday wuxuu igu yiri ha ka welwelin wax walba ana kula garab taagan waana ku siinaa waxaad jeceshahay saaxiibtii imaad oo saaxiibey waran laabta geliyey ha saaxiibey wax walba diyaari noqonayaan ha ka welwelin qalliinka ana cabsanin insha allah kelyahaadana way ku caafimaadi doonaan asxaabey laaga saara waana ku mahadsantid daawashay.